sallam barku waa hale waraawa isaf greesay ka warne hallo wariya shimbirka doola haya way waa mahare soo balan ma laheen balan waa laheen dmii looda balanti ana ku imaanay mur ani mi imaanay sida ana ku imaanay maya maya waxaan yaa wax ka gursan jiray horta waxaan yaa na ka gursan jiray ana ku imaanay no ana ku imaanay waxaan yaa bye hoy shaah ma soo qudarta igu soo shaah ma soo shubane ana ku jirtiray qudarta waa wixii dhaqtar ku yiri vitamin C ka maqdo B2 alif ka maqan vitamin D anaga dhan uga maqan yahay afrikaanka adiga hata waa ka maqan aniga ma aniga waa fuul waa isku duraa maada isku durtid isku duraha oo ani maxay igu soo durweys inta isku wiil ilma yar baa taadiga waxaan lagu dirsama inta saar daas waa vitamin ka dhameeyay saasa oorigisa magaalada waxa muddo wiilkaagi baa arku wiilkaagi baa arku wiilkaagi timo weyn baa qof walba bini aadana timiya gaas ka soo xirma ayaga ma ku gaaray hooyo sneelo newska laga soo daa newska cabaanka ma meesha snapchat ku duu tiktok soo leh intan soo koray sidaad ismaad bedelin hooyo maasha allah bedelay qalanjo qalanjo walaa waa siin qonaysa tan kale aniga modelkan ku jirto ma wadad markuu dagaalada dadka dhaceen ha kardashiyanka ay waxa la sheegayo anay wareysan lahayn hooyo de maan istel walaa maasha allah hooyo war farxadna ku haya waxa soo baxay aabe waa ogta aguu kasoo la socota oo kooga hooyay ciyaartan iyo dadka kasoo baxayna aba jeel ku kasoo baxay aba jeel ku kasoo baxay ma aba lahay goor ma aba yeelay aba walaay hay umuxuu ku taray fooy macaan xasad xasad kali qofka meesha ayaan la dhigay hadda barwaaqadan ku dhex barwaaqada anaga gaarnay noloshayna ku gaarnay 16 jir baa shaqo ku bilaaw wariya mcdonald baa ka shaqeynaysa naag cadaan ku dharbaxdaad oo 14 jir intaas aabaha waa maqna maanta soo noolaaday aaga kaxee odaga xunkaada ma sidii horta waxa la ii sheegay horta hooyo is ognaani adigo ka qosalkaaga dhacaya maya waxaa la ii sheegay asagoo bidaar soo yeeshay oo waxaan ku ilaahay baa ku dhaartay cirkaas oo shaar iyo surwaal loo geliyay oo la socotaa oo waxaa la ii sheegay gacanna nin madow kasoo jabiyaa la yiri weliba waxaa la ii sheegay ku darso konton nin oo madow inuu cuntada u karin jiray waayo xabsiga ku jiray aabe ha qofkaasi isoo dhaweynaysa maanta laba bariday kala warlac ay soomaalidu ku maamaadaan ama adaaba dhihi jiray ba soomaali maxaan ka doonayaa hooy inuu homecarekeyga shan iyo toban qof soo ma joogto lix iyo toban baa uga dhigaya waa waalan yaal leh hadaba sheega ku haya caawa qosolkaaga baxaya markaan kuu sheegay wii gaano dhan fruudka gurigii cunada jecelkiisa waa horeyga tirtirmaada ayo soo doona gurigii baa bilbil u badbedelaysa hooya ya jecelkiis ka farax hadaba warkaasoo dhan waxa kaaga aabu wallaahi waa sii quruxdiisu waa sii qurux badnaaday 15 jir wariya horta aniga adiga inaa aniga ii egtahay moogtahay ma ogtahay familkiisoo dhan maalinta aniga isoo guursaday inay laba ragac wada tukadeen sunnaan oo ay dhaheen ilaahay baa gabar qurux badan noogu daray qofkaan markaasa markaa dhalatay iyada markay aragtay inaa aniga ii egtahay waa suuxdhaqhadabaxumada aabaha aabahay waxa lagu ducaystay ahayd markaasa qurux badnaaday ma aabahay baa fool xumaanay yani mise wax kale waagu yaraa waa qurux badnaa aabahay maasha allah waagu yaraa farxaddaadi baa bilbil sii bedelmaysa hooyo waagu yaraa waa qurux badnaado habeen dambe maqribkiiyaan ballanay aabana waa kuu keenaa maqsigu kaasoo ifbaxday ilaahay baan kaaga baryay sidii geedkii madaxaaga ka baxo oo laamaha bixiyo rooba ku soo do hooyo hadda habaar uma joogne aabe habeen dambaa la ballamay waa ogtaa hooy macaan 20 sano calooshaugu jira ogtahay hortare anigana aabsagaal iyo toban sana aabalaan kugu soo koriyay waa ogaa labada sana qarinaya ku darine sagaal iyo toban sano sagaal jiban jir baata xaafado dhan ku dhahay hadda intee sana jiraa marka maya sanadkaas kale hazeedine
سجال إيه طبعاً كسنة أجرتون أنا قدرت كأوش جايبه أيه أبا إلى أن لا مصاري أنا أور له لما حير لكن أنا أور صويا لن ربع أبا لحير لكن واحد صدنا هو يسألك ما يدري بين أبا هذا فيري يا أنا صويا لن ربع أور كان لحير نحدين تبا المية على القلن ساس ويا وعلى القلن عنق وعلى شو كشري واحد باهيد با دبور باهيد تعال كني أديك أبا كان صويا آه. ملينيا هذا أنا أتصي ما أنت على ألقى الشيء ونيك اللي يحرق قلت أني نسكفي عم بوا سكورة تيكوش خيجير يوقف شرف لقها على كل حال هذين دبوا أنا وبلان هيا هذين دبوا هيا هو يدي معان هيا شمر شمر دول استوسي وحان كل عشي شكل دي واس بدش مفهمي حد اللي قبل لابو أدام كل جرا ما عاد يابركي أنا أدا وصل جرنا كبح نيك هدو يمادو أنا سعسينا وسعودسينين لابدنا سعودسينين هذا بعيار صو منو هيس بعياش مد مدوبات إله إيه لي ها بير ها أنا سبحانك ودينا ها أنت كسوق شادي عادي, عادي الشقة دي إذا أنا يتهي سيلو صو قال إيه سيلو بحايو هول ولين أذان تنك هذا حجيا أذان كل جرا قف تاس إيه وحي وضتنا وسعودسينين ما جورجان ساق سوق شلي إيشك دب مل دب حري دب مله adig dhon wara badad wixii yalla baan sanay inna شمبر قدولا شمبر قدولا كالي ما لا وريا سوكريا مدين وريا وريا عليك ومحب استنى ترتيب صوبي حد مستوى ترتيب شعوضح قلوضح قلب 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 هوسوليك باشا هوسوليك جاكت سيب جاكت حبلا يقول فتى حبلا يقول فتى هوسوليك انت سمر انت سمر انت فريسون يسي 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 سي باشا باشا كات كات ديك ديك قبل هر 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 هنكا هر باشا كوه كوه باشا سي تشيس تتب تتب تتب
واحد انا كنت ضباب بلا انا يلا اصعد سكير والله مش اوكي اوكي تجريس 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 ذاتس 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 ليت هيم جو هيز نوت جوين اني وير والله You are not going nowhere. مالا وصعتها اسكير والله. حرحرتان مالي دي بقى انا حرحرتان. سفا عينيش. وابحايا كوني دمورة بعدات. وابحايا مين مغلسة. حبادا يقول فتي. حبادا يقول فتي. حبادا يقول فتي. كراو طول انا حبادا يقول فتي. لا يقول فتي كوني. وابحايا من كان يكاب حسن وصون قرآن. ما بحايا ان كان. يكاب حسن. وروي سلنجي. يكاب حسن. ما بحايا. اي اي. ولا هالشيء سنواقع باي. هنا واب حي سوق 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 اي انا كافرايا سيدي يا تاوى بحي سامبل هاي كده مبحي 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 من ديني مبحي من ديني كي واب حي انا بحلو هاي هاي بح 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 بلاين كل بعضه أبا معك خفقني يا أبا بسم الله أنا حذي أبا يورم في عنا محيسة أبا معن سيتها يورم في عنا محيسة أبا ما شاء الله الحمد لله محيسة الله عليك والله الحمد لله كذي ساكاك صوتي قوم علينا أبا أبا هاي ما شاء الله I'm so happy for you أبا معن يورم أبا في عنا ما شاء الله يورم حال دا خصوصا زمان adii marka ku arko indani ma la iskooda indani habsa la iskooda may aba habsi iyo xas mid jiraan maanta waxa rabaa in aan xafada ku wado xafada hooyade wax dhibaato mid jiraan walaal aba macaan adii wax ma ogid aba walaal horta ii wareysa aba marka ku wad ha iska xanaaq nervis ha iska dhigin markasta ma shaqo dheer ya aba waxa ku wadaa xafada ma ogid adii hooyo waxay adii ka aaminsantay iyo waxa guriga ka jira aniga og ha marka waxa rabaa inaa hooyo isku kingeeyo hooyo wallahi aad ay ku jeceshahay aabay ma ogid adii wax waxay ma aragtay ka aaminsantay ma ogid waxaan qalalaasahay waxa sa iska arkin qofku jecel umba ma aragtay ku daba orda markasta arrintan ya hadda aragtay qofku daba orda waa qofku jecel ma aragtay qofku jecelayn mar iska ka deyn laa hooyo aad ay ku jeceshahay wallahi marka waxa rabaa aniga maalo hore wasku qaylinay garaal ahow haddu waxa u maaday inaa boolajes ku siiyo de adiga aabe aniga qof kale ma aba kale mili hoogta aba is aabe marka waxa rabaa inaa xafada ku gaajiyo aba aad isku samayn maasha iska ki aabe aba afsaayda tabula ani ala ku jecelay labaatan sano hadda soo dhaafay inoo waxa afiil gareynay muujiga aba ha ooyin he bisay bisay aba ha ooyin gaar ka ay kelma laga taawana aba aba akana aba gurigi Sit there, Abu. سوفريس بلا داء ما انا بكون معي كان كوما بدهين هوي معن سوفريس سوفر ما انا اودا او يرمي ميا كويري هوي سوفر تليفونك نغو هذا الشيء يا كويري سوفريس هوي هوي وحو كان مديدي كره الما لان كايستا مخاي ديبيسانا اي لاف يو سوفريس هوي ما انا كان كوير هذا مرك نكا هوي معن
My wife. Oh, madugin English ka laga soo bartay. My beautiful wife. Wife. Wife say kugu a laba tan sara xirneeda wife say kugu ahana. Waa ba si qurux badan. Diinta Islaamka xataa maba ogolay. Haasa. Waa si qurux badan. Wariya, waxa sa la meelaha la dhudhumaneysa. Fiir. Nolol aad u qurux badan. I'm not sure. سيدي مركي أبا نمدي واكا دعضي وحاس نمدي واكا دعضي فيري سيدي مركي آنيغا ماي وايف موغي أتكلم أركين باني على كل حال أو ما حبسي قاعد دعنا كلكو أركي لاي ما أركينا صور حتى هدا عركتو إسكو قرسانيسا حبسي يدو وابلوغو نباتي سيني فيري عنوغو إلا سوحة اللي حودة هاي هايو أبو وحان وحالك بدلو أنا ساسان كو إمادي نلشان وحك بدل وحيار إسك داف بحيتاك ويتاكين تاذا كلايتو ماي وايف ايان كان مقلن حدا ايس قرسان هدا ايد هذا اوكي يعني قو سيس قرسان انا وابس قمناي حدا الليح نمبان قرسان انت حبسي كجرتي ماي وحبك مجرين وحس سيوغا تيروين وابا ما با كفرين بيه مساجد ده مقالة دانا ورقة ده كاهي وحبك مجرين كوا وحبك مجرين ما با كفرين بيه مساجد يا كفر مرك الشيخ ما كفر إذا جيس مساجد ما قال مركان تقول حيرني سدح سنة حيرن ما يقول حرمة وسدح سنة ما كان حرنة وحلي الوكافر ما عنو جاسو سدح جرا كده بتشير مرك وهانا شيخ رشاء يا كافر باي فون أوه كو يوتيوب نجر مرك وهانا شيخ عيد يا معي أوه واللي بوح اللي يروح كاده واي قد هذا الشيء هرت عنو جاسو سدح جرا نجر مرك واي قد هذا الشيء وحبي الوكافر ما أبا حبين أنا كور ينجر مال wa allah wixii iga dhaxday hooy ma ku sheegay ma ku irgarbaha la iga haya wax culus baa iga saaray inuu aabahayaa u maleeynaa way aamin weysa hadda asagu yaa inuu yaa ku cadaad ninkan uu xabsiga iga soo sixiray ku sheegay you are my beautiful wife forget everything skill forget everything oo maxay haysataa wax ku ilooba si kursigaana aad rabtaa inaad dabada ka daloolisay qasad banooni saa u daawanaysaa ma sidii soo maxay shalay shalay nolosha ana ku bilaabay maanta ana bilaabay nolosha ii bilaawday maxay tahay $17 ba account kaaga ku jirtay maanta lagu xiraayay waa ka saa gurigaan degreena low income u ahaay kadibna marka criminalka noqotaan laga cancelay waxa walba dad sanan homeless ahayn waxa walba dhacan habarti ardaan la degnay allah u naxariisto waa dhimatay nin aan iiga ka fiican maba helaysid ba adab boodid xataa wacad inta helay oo nin ragad hantiyay ba hadan ma qail ba ku dhacday il ba ku dhacday waa aradaa ila ku dhacday wiilkaas ayirsaday manin ba guriga soo istaagi kara waa nin ragad nin ragad shaqadii soo qabsaday toban walaal u haysan lahaa maanta haddu ragay i fasixi laha ana aakhiri ii dhaadhiciyane see kuugu dhaadhici maana ku xiray see ma adaa is xiray gacantaada kama adkid afkaaga kama adkid maskaxdaada xataa kama adkid fiiri waxaan dhagahaaga uma roono ord guriga aad qolka gal ord hooy qolka aad ord reerka deji ord inta mar reerka deji aad qolka wiilka niyada u dhis saaxo hooy ayuu macan kay xaalad deji dad criminalana kugu ma arki karo hooy macan xaalad deji si reerka deji guriga deji wiilka deji waa yahay waa dejinaya laakiin hal su'aal aan ka rabaa anu lixnin baa guursaday inta xirnayd lixdaas nin aan guursaday walaaladu ay fasaxeen mar labaad inaan isguursano waa ma ogashay taas ogola ma ogashay taas ogola okay waa iyey wiilka uurkiisa 3 bilood markaan lahaa naagti nagu dhaganeydo seenab ahayd maxaa maxay idin ka dhaxiyay waxba naga ma dhaxeen hadda markaa lagu xiray tir waa iska ka jiclaan jireen ilaa hadda ma seerki bay ugu jiray may waa iska ka jiclaan jireen waxay tir waxba naga dhaxeen inta la xilin ka hor maan walba iska soo wacaan gabdhaha they love me so much yaa soo waca hadda waa ka saaxad fiir wax gabar ay soo wacin malee adigu dhaleega soo waca
We love you. Like, I know how to die. At time, but rarely let the guy you. Has to get a little bit of a shahada. I'm joking. My joke is there. I get you to Brian. Guria Hagas at the canal. Yell at the green. And I end up at the grand Guria Lissi Hagas. Yakusi. Yakale. Dole there. God bless America. Yakale. At the Guria, the Ganta Guria, murmur no more. My murmur. Another whole of Badana, Wilkan, and Rabina Uguri, Guris, the Holocalian, where the can. Kegel Guri, Janassa. Sasu Gure. Anita Sudrisa. Eh. Hortare. In Mark and Runi, they were high tide. Hamaklay nin madow inuu laba feerood ka jibi inta xabsi ku jirtay ha waa qaraa oo bisku dunsantay ha waa buusantay ba bini aadam buus ma yafa askari waa ma qal gusi lacag markaa waa maqlay 3.2 million soo saarta na lillahi wa inna ilayhi waxa yar hadda isoo tuuran la ka soo saarta god bless america kaliya hada god bless 100 times america my friend haye marka lacagta meeqa isiinaysa marka waani wiilka 20 sano kornay walugsiina waana ku jecla habeen lixda nin hada baatay gaay tumo soo xisaab habeen nin saa uma fiirin sawirkaaga qolka chiefka igu dhigan isagu saa weyn kan asay ku dhigana maalin dhawayda marka soo baxdo noo imaan weysay ban bintiga amri adigu waa haa sawirkaas ka sheekay ha garabku iga eeg yaa maana ha hadaba dhageysan meeqa nasiinaysa lacagta cunuga 20 sano kornay 3.2 million saasa ragu isoo wacayaan waa diida wax ka dhaarto haddii soo wacay waa niman 3.2 million ma qasina samad hal million iska qaada hal million ah ma hal million baa wiilka ku soo kori emergency room ka hada kursi 300 oo ku geeyay intuu barooni ku jabay 2.0 something kawa noo heena 2 million si 1.0 soo haray something 1.0 oo gurigaana soo galay sfeer 1.0 asagaba ah ani aad ma lacag isku dirayaa lacag oo maxaa kale adduunkan maya jacayl keenna ka weyn igu aamin labada milyan waa noogu shaqeynaya ama home care aan lahayn waa ogola oo ku saxiixa ba saxiix ma tahay guarantee dhag waay marka hadda ana diyaar ba ma sha Allah ma sha Allah tabaarakallah hay warkan war maxaa hayaade aniga jacaylkaaga iselseliyay ma sha Allah laba jeer xataa ma aqaan ma igu riyoon jirto horta bismillah ma bas yahan jirin ba habeenka markaan kugu riyoodo taasa u saxiixa waxa uu yareeyay markii markii intaas u fiireysa u gudin jiray barki ma aadaan ku wada rogi jiray marka xabsi ku jirtay saa hore iga riyoonaysa meesha aan saxan jiray barki dhan maleen adigana contract ba ku tal hadda adduunka waxa weeye noloshaan maxaa kaadideyda u soo cabbe meeqaan shaqeyni rafaaday horta nolol qurux badan ku jirtaa maanta adiga ma ana ka soo shaqeyn ma jirtaan ku iray ma sha Allah wiilkaaga 14 jir buu shaqo ku bilaabay McDonald's buu ka shaqeeyaa hadda ma horta manager buu hadda ka yahay wax walba hadda dhagdhag waa wallahi wax walba dhagdhag waa ha may naag aniga naag asan siirreena ana soo guuraa good marka ma sha Allah saasa isku ognaa